dalmi oo soo bandhigay awooddooda maaragtay taageerinimo ayagoo haysta iskooska lamanafar iyo iskooska banaadiri iyo dhammaan iskoosyada gobolka banaadiri waa arrin lagu farxo in dadka intaa leeg ee galmudugu caasimadda ee awooddoodaan oo dhayarsan karin marka dad badan waxaa u maleynayaa inay mugdi kaga jirtay awoodda maamulgoboleedka galmudug ee caasimadda soomaaliya waan taageersannahay ha noolaato soomaaliya ha noolaato maasha allah wax badan oo soo hirgamaynay ducooyin badan waa akhrinay ilaahay nagu guuleeyo dadka galmudug ku naxsan ma yara sacdiisoona waxaa leeyahay meeshaasi bay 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 iyoose waan dirna cudur waan dirna guusha laga aleh wariyo loo jiraynaa galmudug haddaa leh guusha laga aleh calankaasa walaalla calankaasa walaalla ma jecno ma jecno arkeena kor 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 waxaa la aseysan lahaawe calaasa saaya saaya lahayso boqolkiiba boqol maasha allah maasha allah walaa maanta waxaa sheegi kara ma lahan awoo dad badan ee kiniini ku seexay kiniini midii soo gadnaa midii soo gadnaa faanka ficilaanaa dheer haddaa xataa kumanaan iska aruursataan galmudug fiifa galmudug awood inta ku seexanaysiin ama anig minta ku seexanaysiin aad ayaan u faraxsanahay guusha maanta ee gaartay galmudug midda kale waxaa halkaa ka sheegay galmudug inaysan qabiil ahayn ay tahay qoomiyad maateen gaaljibiya geesiga galmudug maateen aad iyo aad ugu faraxsanahay galmudug guusha ee gaartay kuri kodaramayo dee dameerka faras la daaqaal yidhi dameer buu ismoodaa gari laba nin kama qusulisyo galmudug sinatu iisi koobkan adeer gacali calaadeela kaan ka xilaa dhiisa mareeb baa la geenaya kowdhaa ka tashta adeer dameer leedana salaam baan ii saaraya anig aad uu kaxsan yahay anigoo magaceyga muna ka soo jeeday galmudug kuna dhashay galmudug kuna barbaaray galmudug ayaa ku hadlaya waa kasaa standi galmudug koobkan insha allah bisha maraab cadaado gaalkaxay oo biyaha laga deji doonaa magacey waa cabdiraxmaan maxmuud aca wallaahi maledka aad isku xasay galmudug isleena mudaw galmudug iskale maledka wax kale iskale male wallahi bilat llahi inaa kusoo soo reebnay banaadir oo hadda nirshi weelo oo ka qaanta koobka koobkan waxaa la riri doonaa gurucel